madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay guryo cusub oo loo dhisi doono dadka danyarta ee ku nool ADB-ga Laami ee duulaadka magaalada Burco, waxaana ka mid ahaa hadalladii mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay. Madaxdeenni qaranka, heer qaran iyo heer gobolba oo halkan noogu timi, horta waa mahadsan tihiin, si gaarana madaxweynahan u salaameyna iyo waftida noo timi. Halkan haddaan nahay xaafadda Laamin, waxaan nahay dad barakaca, waa dadkii xooluhu ka baxeenba xaafadda degan, waa dadkaagii madaxweyne, horta way ku salaamayaan. Anigoo afkii shacabka ku hadlaya waan ku salaamaynaa, adigiyo madaxdaadaba, heer qaran iyo heer degmaba. Madaxweynuhu halkan wuxuu inoo dhagax dhigayaa guryo uu u dhisaayo danyarta xaafadda, taana waynuuga mahad celinaynaa. Mahadaalaana mahadda iska leh dhammaantiin waftidaa timi, qaranka, madaxweynaha, heer qaran iyo heer degmaba, madaxda, maxay ahayday ciidanka qalabka sida dhammaantiin, iyo shicibkaba waan idiin mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahad u sugan tahay. Haddaan nahay xaafadda Laami, dhammaantay waan idiin mahad celinaynaa. Halkana madaxweyne, markaanu kaaga sheekayna, xaafadda waa xaafad danyara, waa dadkii xooluhu ka baxeen, waa dadkaagii, dadkan waxay idinka baahan yihiin dhammaantiin. Marka aad tihiin madaxdii qaranka, waxay idinka baahan yihiin waxtar, dee dadkiinana eega. Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ee gudaha ee bulshadii ee abaaruhu naafeeyeen 2017-kii bay dadkani soo degeen. Waxay soo degeen jaamacadda Burco, kadinkeeday soo degeen, kadibna mudday halkaa deganaayeen. Halkan baa loo soo raray muddo sannada markay halkaa deganaayeen. Inta way ka yaraayeen, laakiin duruufaha ka jira deegaanka nagu hareereysan baa sababayeen ADB-yada maalinba 10 qoys iyo 5 qoys ay ku soo biiraan ilaa abaartan iminka jirtay. Kani 16 buu ku noqonayaa ADB-yada jira. Dhammaan ADB-yadaasina dowladda hoose culays ayay ku hayaan, biyaha annaga siina. Tagaasi yar iyo waxay ku yimaadaan tigo, masaafadaas ay soo socdaan, caafimaad, biyo, nolol, waxaasoo dhan baa ayaa jira. Caqabadahaasa la tacaalaynay guddoomiyaha, oo aan u mahad celinaynay, badan waxaan ka wada shaqaynay sidii loo xakamayn lahaa dadkan guuraya ee bannaanka, iyagoon adeeg ka horeynin, meel cidlaa dee fadhiisanaya, noloshii oo dhan kaaga baahan. Taana iminka meel fiican bay maraysaa sidii dadka loo nolol loogu samayn lahaa, inta kale ena halkooda loogu nageyn lahaa. Ku soo dhowow, waan mahad celin weyn baana idin jeedinaynaa waxqabadka aynu ka wada shaqaynayno. Idinkana waxaa laydinka doonayaa haddaad tihiin aw shukri, waxaa laydin siiyanaa ku mahad naqdaan, waxaa laydin keenana ilaashataan. Waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan ADB-ga Laamin, shacabka ku nool, ciidanka qalabkiisa dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga uu hogaaminayo oo saakayna ku soo booqday ADB-ga Laamin isagoo waxqabad qiimo leh oo runtii la taaban karo maanta inoo dhagax dhigaya oo guryihii ugu horreeyey ee loogu talagalay ADB-yada, ADB-ya saddexa, insha allahu tacaala maanta kii ugu horreeyey uu madaxweynuhu idinku sharfay. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha barakacayaasha oo runtii juhdi weyn iyo dadaal badan geliyey in maanta ay hoy helaan barakacayaasha qaranka ee maxay ahayteenay gobollada kala duwan ku kala nool. Aad iyo aad baan ugu faraxsan haddaan nahay maamulka gobolka. Waxaa sharaf noo ah, maweliba iisii sharafa, inaad maanta nagala soo qayb gasheen munaasabaddan lagu dhagax dhigayo guryo kooban oo loo dhisayo dadka barakacayaasha ah. Waxaynala jooga madaxweyne halkan xubno ka socda hay-adda UNHCR iyo hay-adda NRC. Hay-adda UNHCR oo caalamka u qaabilsan qaxoontiga, oo aanu si toos anagu wada shaqayno, waxyaalaha aanu ka wada shaqayno ee heshiisku nahay waxaa ka mid ah, maadaama Soomaaliland ay hayso dadka culays badan oo qaxoontiya oo ajnabiya oo dibadda ka soo galay, bulshadana ay ku kordhiyeen culays xagga nadaafadda, caafimaadka, biyaha iyo dhinac walba waxbarasho, dhinac walba ay ku kordhiyeen in bulshada wax la geliyo. Marka tani waxay ka mid tahay waxyaalaha heshiiska ku nahay ee bulshada dib loo gelinayo. Mana aha guryahani guryihii horreeyey, berbera waxaa laga dhisay 300 guri, bowrame waa laga dhisay, hargeysa waa laga dhisay, halkana maanta ayaynu maraynaa. Hore waxaa looga dhisay gobolka Sool, Saraar iyo Gar Adag, intaba hore waa looga dhisay.
marka hay'adahan waan ugu mahadnaqayaa hay'adda UNSA oo bixisa fanka iyo hay'adda NRC oo fulinaysa. Waa masaa'ib iyo wax murugo leh dadka inta la soo barakacay oo muddo halka lagu quudinayay abaaraha isdaba jooga ee siyaasadda heer maalin walba nagu imanaya kasoo kabashadoodii aan garan laanay. Runtii waa masaa'ib Ilaahay subxaana wa tacaala naga dulqaado. waxaan rabaa inaan idin idhaahdo xagga xukuumad ahaan dee dadaalka intaa leeg baa socda in laydin dejiyo raashinkiina la raadiyo biyihiinni waa idinka arkayo maanta in midka dowladdii hoose qaaday ka keenayso maanta burac laga kiila kala idinku keenayo dadaalkaasoo dhanba xukuumaddu wada maantana waxaa loo sii gudbi haddana in bal laydin dhiso guryo iyo meelaad gashaan oo wanaagsan oo ka roon sidaad maanta u nooshihiin dadaalkaas waa la wadaa laakiin waxaan u baahanahay dhammaanteenba wax inaga weyn baa jira oo ah masaa'ibkan iyo barakacan iyo xoolaha dhammaanaya iyo abaarahan iyo dhibaatadani kulli waa masaa'ib waa durub inaku aan geysanay weeyaan marka ilaahay inaanu toobadkeenna mar kastaba ilaahayna aan barino marka waxaan leenahay ilaahow noo dembi dhaaf obal aamintii maqashiyadee haa ilaahow noo dembi dhaaf kulli waa durub aan ku dhex jirnay ilaahow naga dulqaad abaaraha isdaba jooga ilaahow naga dulqaad hogashii maanta watahay noo bilaabantay ilaahu noo siib waari horta ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo cudurka iyo khilaafka intaba naga dhex qaado ilaahay nabadii caananu ka baryaynaa baryada ilaahay ka bacdi waynu arkaynaa oo xooluhu waa sii dhammaanayaan sidii aynu u noolaan jirnay xoolahan hadaba socdina way soo yaraanaysaa bini-aadmigana waxaa maalintu dhashana wuu ooyaya isagoo jaqaaq lu dhashaa qofka isagoo reemaya guuxa iyo sakaraadana uu jibaadayaba la dhaa naftaa ka baxda markaa bini aadmigu intaa uu nool yahay u dhaxaysa tacab buu ku jiraa iyo hawl qof waliba dhib buu ku dhex jiraa intaa u nool yahay waa sida loogu talagalay bini aadmig wuxuu ku kala badiyaa waqtigaa uu nool yahay maalintaa u jibaadaya gunaanada intaa u dhaxaysa qofku siduu uga faa'idaysa waqtiga ayay ku xoran tahay noloshiisu bini aadmigu dhibaato kasta wuxuu u helaa wuxuu ku maareeyo dadka qaar baa sida u nool yihiin aan cadceedba arag ilaahay qaar buu ku abuuray meelaan cadceedba la arag oo barafa oo muduu iskaa taagaya haddaad saacad waxaad ka xirtaad weydo way ku nool yihiin way ku dhaqmaan farsamaa u helaan horumar bay sameeyaan qaar baa ku nool meelaan geedba lahayn oo u aragteen innaga wali dhirtaa way noo sii noolay meelaan geedba lahayn innaga haddii xoolihii iyo daaqii isku filnaa uu dhammaanayo waxaan u baahanay inteena iminka nool ee qaangaar ka weyn ee tacabi karaysaa inay ku tala gasha inay tacabto oy ka fikirta seynu dhibtan uga baxnaa dhibtan seynu uga baxnaa alla ka cabsi ilaahay iyo alla ka bari ka bacdi waxaynu u baahannahay inaanu ku fikirno war maxaynu qabsannaa waa cabdi aamiin cabdilaahi maxamed telefishinka caalamiga star burco ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed